xilibanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland u dirtay Yasin Xiin Faraton oo ka socda xisbiga muxaafidka ee kulmiye hadaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Cargaab iyo xarunta gobolka Sanaad oo aragtida wax ka wadiinay si ay u arkaan doorashada la doortay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxay uga hadlay siyaabo aan hambalyeynaya horta saaka doorashada gudoomiyaha baarlamaanka aan hambalyeynaya dayinaya shirkadooda cusub ee la doortay Faraton anagu waxaan qoladii mucaaradka taageersanayd oo aan laga guuleystay hambalyada uga diraya shirkadooda cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiir Faraton waxaan leeyahay odagaasi waxa weeye dadku cadaab u ahaa markii horeba waxa weeye baynu anbarnay laakiin maanta waxaan aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanadan maanta anban ee gartay isagana waxaan leeyahay insha Allah ki dalka iyo dadkaba horumar gaarsiiya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee horumar gaarsiiya waayo waa nin weyn oo waxa weeye xubnihii buu ka sii nool yahay qoray dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aasaaska iyo buldiga jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa la doortay quruxii Soomaaliland Yasiin iyo shugudoonka baad baan ugu hambalyeynayaa dhamaan xildhibaanadii doortay 46-ka ahaa ee ay ku jiraan xildhibaanada deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland walba degmada Cargaabo ee xildhibaanada aniga ugu matala ee shugudoonka ee ugu matala golaha wakiilada ee Qadar Cali Xakiin iyo Cabdikariin Miicaad iyo Faratoona waxay ku jirtaa danta dalka iyo qarankeena Soomaaliland ee waxaan u hambalyeynayaa dhamaan xildhibaanadii doortay 46-ka xildhibaanaha waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa xildhibaanada ee deegaankayga kasoo jeeda xildhibaan Cabdikariin Miicaad iyo xildhibaan Qadar Cali Xakiin oo maanta u taliyay qaranka ee aan u talin qabiil waxay gaareen guul qarankana waxay gaarsiiyeen guul waxaan leeyahay xildhibaanada iyo guud ahaan 46-kii xildhibaan ee doortay Yasiin Maxamuud Xiir Faraton hambalyo dalka baarlamaanka ee waa soo dhaweynaya aad iyo aad baan hambalyeynaa inkastoo yahay nin aan u maleynayo inuu Soomaaliland ka saar karayo waa nin badan Soomaaliland jooga gaboobay oo waayeela laakiin u maleyn maayo inuu xaaladda maanta isagu ka saar karayo laakiin haddii la dooro waa ka nasiibsanayna Cadnan Cabdirashid Cali Talfashanka caalamiga CBA TV Cargaabo واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها